قدومي حسب جودني يا جبل كسنة جاي وهرين أيام حبنا يسقو جرا قدي دا أورالها حسب قاسي يحل دمانه ما تحت قمير يا مسؤولين كلا أي واحد كرمير وشدة دي سواهيد وعي جلنت أورالها دور الشدة كتاجن ديجان هذا ويل الصبح يا حماس إبرق الدق ما دا عرق جابو وحنا وفت دني هالكاسي سديرهن وجسود ويجدد كديجان كاسي وقرينا واحد هالكاسي كلمة السود وين كيري قار كم دا بولشد ديجان كاسي كسود ويسي وفت دا على كسود وين ورفوت بالعرض وقامين يو قدومي يا جبل كسنة دادي ما انت وحويه ما انتي اورلها حسبك ودني وحن هلكن كسو دوينينا غدوميها حسبك قبل كسنه وحن نس كو سوبخني عود كيغا iyo hantidayada iyo taageeradayada inta way inaannu wadani siino waxaan isku raacsanahay inaannu siino codka wadani waxaanu cod aanu leenahay waxaanu cudud leenahay waxaanu siinayna xusbiga wadani waxaan ku celinaya oo alla fahaydi kaga gelinaysa calaasho ku haynaysa oo aan idin ku walwalayn wadani weeye halku maantana waxay tahay maalintiisa soo baxa xusbiga wadani uu lahaa halkana waxaanu ku cadeynaynaa ee isugu soo baxnay inaanu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intu ay wadani tahay maanta hadaan noo timaadeen cududda waxaanu siinaynaa wadani wadani hadaan anagu nahay dhalinyarada iyo waayeelka yar xabaas xusbiga wadani aadiyad baan u soo dhaweynayna waxa iyaguna halkaasii hadalkaysaga kala dambeeyay xubnihii waftida ahaa ee halkaasii kormeerka ku marayay aan waxaan idin dardaarmaya insha Allah muddo 9 cisha ayaa ka hadhay maalintii codaynta qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaarkiisi soo dhaweysto soo diyaargareysto aan kuna soo dhawaado yani goobtu waa sabayn uu ka codayo maanta ay tahay maanta olalaha wadani waxaanu nimi tuulada weelasidka ama aduur hadinba siduu u yaqaano halkaas oo taageerayaashi wadana ay isugu soo bixinayaan ugu nimi kormeer insha Allah guul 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 codkiinana ku hubsada wadani aad baad ugu mahadsantiin sida fiican aad noo soo dhaweeyseen marka koowaad marka labaad waxaanu isxusuusinaynaa farteena kaadka inayna la waayin calaamada sumada ay wadani leedahay inayna la waayin insha Allah bismillaah kariim waxaanu ballana waxa ka hashay 9 cisha foodki ka haray iyo fartiina iyo kaarkiina inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdan wadani waxaan idin ka balan qaadaynaa hadii xisbiga wadani codkiisa socodka siinmaysaan annana dadka ugu degmooyinka ugu horeeya oo la magacaabaan xamaas ka dhigi doonaa insha Allah taasina waa naga balan meesha aad calaamadinaysaan waa wadani cidda aad bedelaysaan waa kulmiyo nolosha ku fashilmay Cabdiraxmaan Axmed Ali Sir Star TV wararka gobolka Sanaag